Somaliland. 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 Han Allah tayyidu kuna nolada. Bismillahirrahmanirrahim. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galay oo nasiib ku siiyay inaan maanta kala soo qayb galo xaflada xiritaanka dafcada 200-aad ee dugsiga 6-aad Mandela ee ciidamada qaranka oo kala duwan oo ugu badan yihiin ciidanka booliska. Marka hore waan hambalyeynayaa dhammaan ciidanka booliska aan hambalyeynayaa daayarta maanta tabarka loo xiray aan furay ee aan hambalyeynayaa ciidamada kale iyo madaxda hambalyeynayaa qaarankana waa u hambalyo in intaasoo ciidamaha oo aqoon amni iyo difaac iyo aqoon dadnimo soo korosta ay ku soo kordhayna aad iyo aad baan qaranka u hambalyeynayaa. Booliska intii aan oran lahaa waa laga yidhi oo waxaaba ku soo ururiyay inankii gabeeyay halkan ka heesayay labadii beyd oo ku qaaday waaba booliska waxaan ka oran lahaa ninkaasaa soo ururiyey iyo ninkii gabeygaa sameeyey taasaa tiriyey ayaa soo ururiyey. Waxaan u sheegayaa dhallinyaradiina da'da yar maanta markaa tababar ka baxdaan halkaa calaamada qaranka ku qaadi doontaan kalarka sheerkiina waa awood aanay cid kale haysan ciidamada mooyaane. Ciidamadu ma qaata sheerkooda ku qaataan kalarka calaamada. Calaamadaasi waxay ka dhigan tahay qoladiina booliska waxaa sii dheersay kuwa kale. Waxaad haysataan saddexda awood ee qaranka ugu weyn baa lagu dhibay inankaaga maanta halkaa tababar ka baxay dhallinyarada dhex bilood ka baxay. Waxaad haysidaa ti madaxweynaha ama xukuumadda golaha wasiirada oo fulinta ah. Waxaa la yihiin qaranka doonaya loo qabto waxa fuliya oo laga sugayaa waa madaxweynaha iyo golaha wasiirada. Awoodda idinkaa loo idinkaa laydin dhibay. Fulinta ciidamada kale lama wadaagaan. Waxaa kaloo laydin dhibay waaxdii cadaaladda oo qaranka dastuurku saddex waaxood ka kooban yahay oo waaxda cadaaladda maxkamadii sare iyo xeerarihii guud iyo garsoorka awooddiina idinkaasi toon idin dhiibay. Saddex waxaa kaloo intaa ku darsateen waaxdii golayaasha sharci ilaalinta sharci dejinta iyo ilaalinta dejintu baad ka maqan taano booliis ahaanba usoo culisaan markaa sharci doonaysaan laakiin waaxdii sharci ilaalinta labadii gole ee xukuumadda ku ilaalinaya sharciyadana idinkaa ilaaliya booliskaa loo dhiibay. Waxaa idin haysa dhallinyaradiina maanta halkaa joogta mas-uuliyadda la saaray aayaddii qur-aanka ahayd ee ilaahay ku sheegay ammaanada waxaanu u bandhignay buulaha way diideen waa uga naxariisannay bini aadmigaa qaaday waa jaahil qaaday waxaanu karin bini aadmi gebigiisaba xil kasta hayo sheekh qur-aanka akhriya ha ahaado madaxweynaha ha ahaado boqor ha ahaado booliiska ha ahaado aayaddii waxay ku soo ururtay inankaaga maanta dhallinyarada ah ee diniska loo dhiibay ee halkaa loo dhiibay ogaada aayaddaa qur-aanka adin hayse ammaanadii cid walba ka qaaday maxaa lagaa rabaa waa la soo sheegay waa laydin dhigay waa laydin dhigay waa sharci wuxuu dhan waxay kusugan tahay ammaanada waxaa awood laydin siiyey idinkii caafimaadkoo keliya oo aan hay-ad kala qaadin inaad guriga qoyska hurdo aad u geli karto in aad oday iyo islaanta soo garqaadi karto inaad wiil iyo aabbihii u garqaadi karto dambiga dhex gasha arrintooda axwaashii shaksiga ahayd oo qofka ayuu booliisku awood u leeyahay inuu la galo faraha dhakhtarkoo qulma marka caafimaadka ataa samayn kara cid kale oo samayn karta ma jirto. waxaa laga rabaa haddaba haddaa booliiska tagiin xilkaa aa qaadeen inaad saa ogaataan oo qaranka ugu shaqaysaan booliisku taariikh ahaanna waa ugu soo shaqeeyey oo amniga dalkaa socda waa booliisku ku socdaa taajir lacag leh oo daarana dhigirtaa ma jireen haddaan booliisku naftiisa hurayn haddaan nin booliisa u gaajoorayn haddaan mid booliisa u dhaawacmayn haddaan mid booliisa dantiisa iyo carruusa dayacayn taajir daarana la dhisto hebel la yidhaahda oo xarowadaa ma jireen gabadh xarowataa ma jirteen sheekh qur-aan ku akhriya tafsiir meel ma jireen oo masaajid akhriya marnaba waxaa laysku qabtay ajarka yaa leh oo ajar badan ninka masaajidka joogay dadka cilmiga baraya ee qur-aanka tafsiirkaa wada mise ka amnigiisa ilaalinaya dhexanta joogay dibada jaan labada kee ajar badan keebaa mudan labada haddaanu kaa booliiska ee dhexanta joogaa ee ilaalinaya aanu jirin sheekhu qur-aan dad buu bareen dadkuna waxba bartee markaa xilkaasaa idin haya waana la sheegay hambalyo hambalyo hambalyo. waxaynu ugu doonaa somaliland iyo maanta
waxaa la socotaan dhammaanteen maanta caalamka wararka wararka baahiya af kastay ku hadlaan iyo meel kastoo yihiinba waxaa aada loo hadlayaa magaca Somaliland. Somaliland, Somaliland baa loo hadlaya. Waxaa lagu hadlayaa wax kale maaha, waa intii ay shacbiga Soomaaliland qabteen dad sogol khilaafkooda xalista, horumar doonaya, cid aanay ictiraafsanaan, dalkooda dhisanaya, qof waliba halkiisa iska xilsaarayo. waxay qof walba ugu muuqataa inay tahay dad iyo dal wax lala qabsan karo oo jira oo aan dhaa laga qarin karin. marka xawla caalam maanta ayay taagantahay Soomaaliland. inta ka dhiman waxaa buuxin kara waa dadkeeda. dhibaatooyinkana haysta ee bulshadeenna waa laba qodob oo isu hiiliya ayaana haysta, waa qabyaaladda iyo faqriga. labaduba kala maarmaan oo qofkii markuu faqiir yahay wuxuu ku tiirsanayaa ciddii dhalasho ahaan ama gobol ahaan ama deeg ahaan u xigta oo waxa adduunku dhan baa soo maray. waxa lagaga bixi karaa waa faqriga loola dagaalamo. si faqriga loola dagaalamana waxaa loo baahan yahay inuu qofka muwaadinka xilisa saaro oo uu shaqo abuurto. haddii dadku aanay shaqada curin, shaqadu ma tiraa shaqaan haya qofka u ikaanay. caalamkan wada horumaroo dhammina taas umbu ku horumaray. lama arag caalamka taariikhdana may dhicin, dhicina mayso dal aanu dadkiisu horumarin oonu shaqaynin oo mucaawino iyo wax sadaqad gacanta looga dhiibo ku horumara horana looma arag. hadda la arki maayo rag baa dood keeni doona, oran doona Marshall Plan baa jirayo markii ayuu burburtay Mareykanka usoo gurmadayo dhaqaale intaasoo bilyan u geliyay waa la taageeray. taageeradan way ka faa'iisteen Jabaanka ayuu oo jarmalku gooyan yahay muddo sannaday kaga soo kawdeen wixii burbur gaaray. marka qof kasta oo kufa gacanta la qabtaa waa la kiciyaa, isagaa dhaqaaqa, isagaa shaqeeya. caalamku taageeru kugu leeyay inuu maalin iyo laba iyo muddeero gaaban ku caawiyo. laakiin ma dhici karayso dad noloshooda ku xidha. anagu waan sheekaynayaa, waan qayrayaa, waan faanayaa, riyaa ku noolaanayaa, xaglahaygu way laabnaanayaan. haddana waxaan doonayaa horumaro, ma dhacayso. inteena maanta nool waxaa inagu waajib ah qof waliba inuu shaqo haysto, wuu qaban karaa shaqo. bini'aadmigu maanta waxa magaalooyinkeena waliba caasimadeena ugu badan oo dayac badan oo wadale oo qashin leh oo tabaan la ka muuqata waxaa la yidhaahdaa meel meel dowladii hoose dowladda soo shaqeeya toban qof waa yar. qof waliba inta gurigiisa hadduu ka shaqeeyo, hadduu wadada inta kusoo beegan isagu qabto, hadduu qofku wax ragoda qashinka oo gurigiisa ku astuu ku baabiyo, iyagana waa la canaanan laga dhaafi maayo waxay seegeen ee adeega qaaday iyo mid waliba. marka waxay ku xidhan tahay xaglan laaban xoolo kuma yimaadaan. waan qayrayaa sideed saacadood, waan sheekaynayaa, waxaanan garaynayaa faan iyo hadrood iyo waan kaa daaweliyaa adeega horreeyey baa lagu daalayaa. waxaasaa waqtiga lagu lumiya. qof gurigiisa iyo caruurtiisa xataa hadduu gurigu daruurmay islaanta la dhoobdhooba marihin. qof inankiisa yar gurigu ka soo baxaya tiinka gooryaala ka goole wuu karayaay marihin. nin waliba guriga si degdeg uga baxa, xataa caruurta haddii hooyadood buqto dib uma eegna inagu. waxaynu ka dooranay makhaada iyo mafishka iyo buuqa. sidaana laguma dhaqmo. ilaahay afar iyo toban saacood waqtigeena uga dhigay, maana leeyahay habeen afar iyo toban saacood waa la qaybiyey, diintaa qaybisay, caqligaa qaybiyey, sideed waa nasashiyo danahaagii cibaadada ilaahay ku qaybaa lagu yihi iyo hurdada ka bogo sideed shaqee. dalalka hore u maray ee ugu horreeyaan Jabaanka iyo Jarmalku waxay ku dareen sideeda saacadood caalamku shaqeeya intii ay dhisanayaan laba sannadood oo qaran kuleeyahay oo aanay gunad qaadan. iminkana qofka dalalka ka mid ah waxaa u shaqeeya afar iyo toban saacadood, waayo shaqadii mooye wax kale ma garanayo. shaqada nafta oo dar iyo shaqada caafimaadka ka ilaalisaa ka mid ah, caafimaadka jimicsiga ka mid ah, caafimaadka inta kirin intaad fadhido ee waqtiga xagluhu ku laabayaan cudur baa kugu socda. sigaar baad cabaysaa, jaad baad cunaysaa, cadaadaad ka fadhidaa, xanuun jirkaaga dilaysaa. tusaale saaka waxaan halkan la yaabay halkan tababarka saaka waxaa darbaalay ciidda kugu horreeyey ninkii tababaray ee macalinka u ahaa daba gala jaranka hortuga jitaba jire waa kan ciidankii tababarkii dugsigii mahdi cali hayey dhowr iyo sideetankii shan iyo sideetan lixiyo sideetan tababare aroorba soo ka lahaa ayuu ahaa. lacag muu dhaqan, taajir muu noqon, waa tiba jire soo taagan. muxuu tabcaday dalkoo dhan buu si cabgeliyey
ku tababaray dugsigii mahad madaxda ka ahaa waa kuwii dalka xoreeyay u dhintay ee cadaw ka qabtay ee maantana tugara taagan ardaydiisa kuwii buluus waa ku tababaray waa kuwa maanta qofro ku seexanaya ee dalka jooga yaa taajira ma isaga mananka daaraar isaga leedahay ma isaga taajira oo dalka dhisay dad caynkaas la rabaa oo dalka u shaqeeya kii uu tababaray isagoo inan yara noo yimid waa jalankan maanta loo reegsanay dabagale dabagale waa kii arafka u qabtay ee kabaha u xiday ee saas u ciidan yahay waa tabashir cadi hortaagan wuu ka caafimaad badan yahay adigii sooran maanta waa yaa rurba u jilicsada tobollaa lamidaa jooga oo lamid a markaa shaqadu inaynu ka baxno ra'yigan innagaa leena reba dadkeena inaynu taabarayno u jeeyno waa inaynu maskaxdeena gelinaa dalkana wa kolba inta dhisnaabu dhisanaya macdanta rag baa qotay badda rag baa wax kala soo baxay rag baa birta dhalaaliyey waa inala mid sagaal bilood bay ku dhashay hay-addii maxay qabatay dowladdii maxay siisay dowladdu waxay dhisaa marka dadkeedu shaqeeya uu lacag soo saara uu cashuur bixiyo ayuu dowladda dhaqaaleedu kordha oo ciidankeedu dhaqaale helaa oo caafimaadkeedu hagaagaa waxaan doonayaa inaan mid qodob kale kusoo isul taago waa qodobka nabadda dhibaatada ina haysataa waxa weeye khilaafka deegaanka jago mid toban mitr iyo toban mitr ayaa qofka ku dilaya waxay nagu dhacday waxaynu ka imaanka baxsanayn inaan dhul waayno meel ordegan inu waayno hadda waxaanu ka baqanaa meel laysku caasi in la waayo saa dhulkii nin walaa meel buu dhaanaalo waa sheeganaya waa maskax nagu dhacday inuu dhanka baacmitar galay taas socon mayso dhulka waxale intayna nool iyo intaa dhalan doonta iyo intaa dhalan doonta iyo intaa dhalan doonta u fiirso laasgeel sawirka ku yaalla waa lix kun oo sannadood ka hor ayaa halkan dad ku noolaa okeeshee ku noolaay shan kun ilaa lix kun oo sannood waa nebi ciise ka hor ayuu dad kale ku noolaa dadkii dhulka laha way inooga tegeen maanta inagaa joogna kumaa kun sano oo soo socda dhulku waa inaga badan yahay kontarka sano soo socda dhulkeena dadku ciidhi kuma noqonaayo dhul weyn buu ilaahay na siiyey oo bad leh oo buur leh oo kayn leh oo bannaan leh inaan dadkeena fahamsiino wey yaa qaadaya fahamsiinaya waa buliiska waa iyaga dhibs ku dhacda bil walba nin baa ku dhintay buliis ama ku dhaawacama dhul la isku leeyay ka badan haddaan bisha lama jeelahay inaan dadka fahamsiino waa dhulkooda lagu furiyay iyo in loo nidaamiyo loo nidaamino ceel baynu wada baahannahay caafimaad baynu wada baahannahay waddaynu wada baahannahay tacliim baynu wada baahannahay waxaynu ku qabsanaynaa inagoo oo qalbiga iska aaminna wax wada qabsanna hore wada marra ma jiro qabiil magaalo keliga camiraya ma jiro qabiil keligii meel dowlad ka dhisi kara waxaynu wax ku nahay waa isu tagga somalilan oo midooda waxaynu ku dhaannaa qoladii koonfurta la odhan jiray inagu weli weli waanu ismaqlaynaa waanu dhandhowna laakiin halkaynu doonna maynaan gaarin way fog tahay halkaynu doonayna inaynu eegano maa kuwa burbursan inaynu xagga hore eegnaabahed odhaana intee baynu qabsanay inagu waynu ka wanaagsannahay maxaynu kaga wanaagsannahay maanta waxay ahayd innaga in dalkeenu uu baritaa soddon sannadood oo xorriyada inaynu la baritanahay dowladaha horumaray hankeenu waanu halkaa tagaa inankeenu iyo inanteena yar waanay taa gartaan hankeenu waa inuu kor kaca oon la eegin innagaa kuwa ka run waar nin fadhiya oo curyaana oon ka cayn waan tallaabsanaya waa dhaamaa inaad orod ku dheeranaa waan rabna taa inuu mustaqbalkeena sheegnaa inu rabna furintaynu kala qaadanayna maanta waxa weeye dalkeenna si aynu dhaysayno ilaahay mahadi meel wacan baynu marayna laakiin buliis tababarkiini waxaan idinku dalayaa waa inaad noqoteen tabliiqiyiin dal jacayl dadka isku mideeya is ogolaysiiya u sheega balaaya aynu isku qabsanno oo ay dhib ayna jirin waxaan ku amaanaya ciidamada qaranka iyo qolada imika aanu hayno ee shaqada qaran oo iyagu rahmo wanaagsan haya inay ka horreeyaan dad kale oo xagga ugu horreeyaan inay hawshaa qabtaan waase waanaa inaynu tabliiqa qaadno si aynu dadkeena u kala nabad galno oo inaan maalin walba doontooda ku qasbin iyaguna dhagax iyo xabadi nagu soo ridin haddaa buliiska tiin maanta somalilan waxaan u sheegaynaa caalamka iyo jaarka iyaga inaanu nahay dad aaminsan ku dhaqmaaya nabad jaarka iyaga oo dhan oo dhinac kasta naga xiga waxaan u fidinaa gacan nabadeed haddii xitaa aanu isqabanay inaanu hab wada hadala oo nabadgelyaha wax ku xalino dad ka soo daalay waaragaanu nahay dagaal iyo qax uma baahnin caruurtayada iyo inta inaga dambaysa inay taa gashana diyaar umani gudaheena iyo dibada soona nabad baanu cidan buu uhaynaa oo dalalka dariska ah caalamkana nabad baanu uhaynaa
وحكستوه هرمركا إيه برياد مريعة أيوة كسر شيء ده وحكستوه برياد مجا يعرف هو هرمريانا قيبانو كنا مد بانو سر شيء جينا أنا بسومنا بانو هاي عد ور بضن تيدا نكرش قيرنا إيه ضن هرمركا ضن كيك قف كستو أو نلاش قيسنا يا أو واحد قفسنا الديار بانو هاي أنا جا أو لوا دولة دول أو سمن أو ساقر كيك سر شيء جينا أيه لنا ضن إيه ضد بانو هاي محار كرقة بنا عدنا كييري مينو وح أنا جا قرن ماضي هذا وحدي معي عيدنا نقوم تشو بضعس دولها بضعس يدي وحنو صوينا عيدا دفاعة أما عياش بدنا نستدى دولة دولة وحنو عدنا وشي جينا بضع يبره جيجا أنا جا الدفاع أنا عيد أنا جرت تشرنا إيمان ما يسوى كنا ييري مينو من النهين قرقو بقانا سعيد بقى حوض وين يتاقي موتا مدنا ما أمسنين مدنا ما أمسنين هران تانقيا الوفرة نقوري إيو تاكيا من هين قرقو بقانا سعيد ني ولا حقوق ما حنوشينا نبضي وترى غرب أديا بوماتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.